مسؤولين كاتيرسان مامول كابونتلان أيام مقالدة قروا وي عاصمة بونتلان وحاي كاقاك بقلين كونا لغوسو أفمير ييشي ويني أفراد إيدالي يرادة الصوماليير واركان قروا وحاي نوغسو دري ورياها يغا فوسي ليلي أسكر شروينيه أفراد إيه كتالين تاياها دان يرادة الصوماليير أو سعوني يمودسة دحيشا أيا وحاك سوقي بقلي قبدي سيوسيركا دان يرادة عيارها الدولة فضرالك الصومالية iyo madaxda wasaaradaha dhalinyarada ciyaaraha maamul goboleedyada dalka kuwaasi oo la talin ka sameeyay siyaasadii lagu hagi lahaa dhalinyarta Soomaaliyeed kusimaha wasiirka shaqada shaqaalaha dhalinyarada ee ciyaaraha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Axmed ayaa sheegay in arrimaha ka soo baxay shirkan ay wax ku ool u noqon doonaan dhalinyarta Soomaaliyeed ugu dambeyn waxaan leeyahay kulankani wuxuu ahaa kulan guul ku soo dhamaaday waxaan rajaynaynaa sida kulankii ku soo baxay inay hawshan noqoto hawl halkii laga soo bilaabay iyo halka ay ku dhamaan doonto intaba ay u noqon doonto insha Allah khayr iyo guul ay gaaraan wasaaradaha kani gaar ahaan wasaaradda dawladda federaalka dhalinyarada sportiga wasiirka dhalinyarada ciyaaraha dawladda federaalka Soomaaliya Marwa Khadija Maxamed Duuriya ayaa gabagabadii shirka waxa ay sheegtay inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u hirgelin doonaan warmurtiyadkii ka soo baxay shirkan waxaan ku faraxsanahay inay naga wada go'neyd inaan isla wada qabnay qorshe howleedka noo degsan wasaaradaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa annaga keenay mas'uuliyaddaas sidii loo xoojin lahaa shaqooyinkaas lagu hormarinayo dhalinyarada iyo sportiga waxaa ka soo baxay warmurtiyadkan sagaalka qodob ka kooban oo hadii Allah awoodda la ogolaado iyo waqtiyada soo socda oo howlahaas aan ku sii dhamaystiri doono kulligeen annaga oo wada jira warmurtiyadkii ka soo baxay shirka oo soconaya muddo 3 ciisha ayaa saxaafadda waxa uu akhriyay Cabdiwali Maxamed Yuusuf oo ka tirsan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee Puntland kulan qaatay 22kii iyo 23kii 24kii Julaay 2017 kulankan oo akii afraad ee daba socday kulankii saddexaad ee hore uga dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo waxaan la isla qaatay qodobaan soo socda kow kulanka wuxuu u mahadceliyay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xildhibaan Khadija Maxamed Yiriye fikirkeedii ahayd in la sameeyo qorshe howleed mideysan oo ka dhaxeeya wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxa la dhameystiray siyaasadda qaranka ee dhalinyarada ayay suurta gashay in siyaasadda ee qaranka lagu lafaguro laguna dhameystiro kulanka garoowe isla markaana la isku raacay in loo gudbiyo golaha wasiirada ee xukuumadda jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya marka la tafatiro luqad ahaan la iskuna raaco nuqalka loo gudbinayo golaha wasiirada wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha jamhuuriyadda federaalka iyo wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dawladda xubnaha ka ah dawladda dhexe waxay isku raaceen qorshe howleed mideysan oo 2 sano ah kaasoo ka turjumaya baahiyaha dhalinyarada sida ku cad siyaasadda qaranka ee Soomaaliya shan xubnood dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka hal xubin gobolka Banaadir hal xubin beelaha Waqooyi hal xubin beesha Sanaad hal xubinna dhalinyarada baahiyaha gaarka qaba 9 xubnood oo ay ka dhex muuqdaan dumarka waxaana la isku raacay in dowlad goboleedyada aan lahayn daladaha dhalinyarada ku soo dhisan muddo 1 sano gudaheeda daladaha dhalinyarada ee heer gobol iyo heer dowlad goboleed 8 waxaa la isla qaatay in sida ugu dhaqsaha badan ee suurtagalka ah wax looga qabto arrimaha dhalinyarada iyo ciyaaraha guud ahaan gaar ahaan dardargelinta siyaasadda qaranka ee ciyaaraha kulanku wuxuu aaciyay iclaamintii wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dawladda federaalka oo ahaa in ciyaaraha dawlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir lagu qabto Kismaayo caasimadda Kumelgaarka ee dawladda Jubaland bisha October 2017 Maxamed Liili Askar TV Caalamiga Somali News magaalada Garoowe